بسم الله الرحمن الرحيم وأحد كوبية منك بيشا نوفمبر سنتك لباكن لباتني يصدح أو كوبية عن سديدي لباتنك بيشا أفراد سنتك كن أفر بقول افرتني يشن تاريخ الهجرية جريدة قد بدأ ورقة ما تاني ذي كوه إنه وحكم إذا دقالك قزاء وقلي ما لنتي صدني تضباد قيبت فلقين اي برامج كحق الدباء وحن ذي كوبية قد بنينا وربحين حيسة له إسلامتك سنة حساسية أو كهد ليسة كمانيالك إسرائيل ee ay u babacdhigeen xoogaga iskacaabinta ee falastiiniyiinta khasaaraha <muchas> la aaminsan yahay in uu soo gaaray ciidanka israa'iil ee la qarinayo iyo weliba sida xogta dagaalku iminka ay u socoto macluumaad ku saabsan ayaan idiin soo gudbinaynaa qodobbada kale waxaa ka mid ah dagaalaa ka socda dhowr jiho oo ka mid ah maranka khaza israa'iil waxaa la sheegayaa in ay beegsanayso cisbitaalada waaweyn ee maranka kaza xaaladda cisbitaalladuna waa ay ka sii daraysaa guutooyinka alkasam iyo saraaya qudus oo soo bandhigay muuqaalo ay ku sheeganayaan duqaymihii iyo weeraradii ugu dambeeyey ee ay la beegsadeen daciidanka israa'iil koonfur afrikana waxay ku baaqday in maxkamadda dembiyadda dagaalka lasoo istaajiyo raiisul wasaaraha israa'iil benyamin netanyahu duqaymo iyo weeraro is widaarsadeen xisbullah iyo ciidanka israa'iil khasaaro soo gaaray rayid israa'iliyiin ah oo la weeraray iyo weliba xogo ku saabsan xarumaha militariga ee la weeraray ayaan idiin soo gudbinaynaa wasiir ka tirsan xukuumadda israa'iilna wuxuu ku baaqayaa in ay tahay israa'iil inay qabsato gebi ahaanba suryada kasa shirkadda dhismaha guryaha casrigaah ee imara legshari homis qasri aad u dheeriyo dhismo wadamuraayada شركة نورد سيسو نقص كوكو ديارين إمارة لكشري هوميس إمارة لكشري هوميس وحيكو هاي ساد اسميا لادو دادير وقيبك لدوان وقرية ديگانا كاكوبان لهنا دمان أدقية دا حافظه وباه نايين دبا قصتنا وحا أوليه يهي مدرسة دا قرانكا سوبرماركت كافاتيريو عيل بيوت ويش قارة kaamarooyinka ammaanka baarkinka gawaarida gooba carruurta ku ciyaaraan hoolal jiim iyo goobaha dabaasha oo u kala soocaan rag iyo dumar waa mashruuca imaara hayts waxaana laga hirgeliyey magaalada nairobi aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan faafaahin dheeria kala xihiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda soo dhowaada mar kale daawadayaal haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ku soo biir si aad u heesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno madntyj waxaanu ku bilaabaynaa dagaalka maraynka kasa maalintii soddon iyo toddobaad ayuu galay dagaalku waxaana lagu soo warramayaa dhowr jiho oo kala duwan in dagaalku uu ka socdo gaar ahaan dhanka baytallaaxiya baytxanuun iyo aagga waddada alrashiid iyadoo lagu soo warramayo in ciidanka israa'iil ilaa iyo hadda aysan samayn horumar weyn oo dhanka dagaalka ah laakiin israa'iil waxay waddaa duqaymo xooggan oo ay ku hayso cisbitaalada maraynka kasa ku yaala gaar ahaan cisbitaalka alshifa ayaa waxaa la leeyahay haatan ciidanka israa'iil waa ay ku hareeraysan yihiin mas-uuliyiinta cisbitaalkaasi ayaa waxay sheegayaan in xitaa dadka maraya gudaha cisbitaalka ciidanka israa'iil ay tooganayaan xaaladda cisbitaallada mareyka khaza ayaa lagu soo warramayaa in ay kasii darayso dhanka dagaalka marka laga tago duqaymaha xooggan ee israa'iil ay waddo waxaa la soo sheegayaa in xogagaska caabinta falastiiniyiintu ay dagaal adag kula jiraan ciidanka israa'iil kuwaasi oo soo dhaaf waayay aagga ay ku sugnaayeen muddo laba asbuucah xogagga guutooyinka al kasaam war goordhaweyta ay soo saareen waxay sheegeen in ay huubiyaal ku garaaceen xarun ciidanka israa'iil a ku sugnaayeen oo ku taal deegaanka la yihaahdo kibotsholit waxaana ay sheegeen in halkaasi ay ku beegsadeen huubiyaal sidoo kale warbaahinta jaziire ayaa goordhaweyt waxay tibisay muuqaal ay soo direen xogagga iska caabinta falastiiniyiinta ee saraaya qudus kuwaasi oo ay ku sheegayean in ay ku beegsadeen ciidanka israa'iil ku sugan magaalada kaza waa bartamaha ciidamada israa'eil iyagoo halkaana kusoo bandhigay muuqaalka huubiyaal dhowr saalbaah oo ay ku garaacayaan cdamda racda rsidoo kale waxaa lagu soo waramaya in dagaal toos ah ay kula jiraan xoogaga iska caabinta ee falastiiniyiinta waxaana meel kasta laga maqlaya dayaanka madaafiicda iyo rasaas socota geesta kale duqaymo culus ayay israil sii wadaa waaana ka mi meelhi ugu dambeyey ayuqaysay dhankahanyuns ee -like koonfurta suuriyada aahalkaasi oo lasoo sheegayo kasaare xoogan inuuka jiro ksoo laabanoonawararka dhaaalaakiin anu egno maclumaad kale oo imikana soo gaaraya diyaarad ay leeyihiin ciidamada maraykanka ayaa burburtay kadib markii ay shil ku gashay xili lagu jiray tobabar badda mediterranyana fiidnimadii jimcaha sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay tariska ciidamada marakanka ee yurub ee ciidamada maraykanku ma aysan caddayn nuoca diyaaradda iyo goobta ay ku duuleysa balse maraykanka ayaa gobolka geeyey maraakiib nooca dagaalka ah kuwaasi oo qayb ka ah dadaal lagaga hortegayo dagaalka israaiil ay kulug leedahay in ay uga timaado weerro kale oo uga yimaado xogaga gobokaka dagaaama dhankaxadka israil iyo lubnaan haddii aynu eegno ugeyraan waxaa lagu soo horamayaa shan qof oo mid ka mid a xaaladiisu ay liidato oo ka mid arydka israil

inaanay nah, in ka soo bixin guryahooda iyadoo laga cabsi qabo weerro dhaca geesta kale warbaahinta maxalligah ayaa tibinaysa in israa'iil ay duqaysay caagaarka magaalooyinka shiihiin iyo marwaxiin ee xuduudda israaiil iyo, iyo lubnaan ku yaal goordhuweyto intayna barnaamijka soo gelin bayaan ka soo baxay xisbullah waxay ku sheegteen mas-uuliyadda weeraradii maanta lagu qaaday deegaanada la dejiyey dadka yuhuudda ee ku yaala waqooyiga iyo weliba xarumaha ciidamada israa'iil waa tahay dib aynuugu laabanno dagaalka kasa imminka waxaynu eegeynaa wararka ugu dambeeya ee khasaaraha iyo arrimaha biniaadagtinimada geerida falastiiniyiinta ayaa sii kordhaysa iminkana waxay dhaaftay koob iyo toban kun iyo boqol waxaa lagu soo horramaya sideed kun oo dadkaasi ka mid ah inay yihiin haween iyo caruur waxaa dhaawaca ilaa iyo labaatan iyo sideed kun oo qof xaalada binaadinimada aad bay u xuntahay maranka gaza maalia maalinta ka dambaysa gaar ahaan dhanka cisbitaalada ayaa xaalad adag ay ka jirtaan militariga israaiil war ay goor dhaweyta soo saareen waxay sheegeen inay dhabba u fureen gaadiidka ambalasyada ee doonaya in dadka laga daadgorayo cisbitaalada alshifa al rentisi iyo alnasar laakiin waxaa lasoo sheegayaa in xaalad adag ay ka jirta cisbitaaladaasi afayeen u hadlaya ciidanka israaiil ayaa waxauu yiri dhowr goor ayaynu la hadalnay agaasimaha cisbitaalka al-shifa inagoo u sheegeyna wadooyinka ay mara karaan laakiin moxamed abusalmiya agaasimaha cisbitaalka al-shifa ayaa u sheegay warbaahinta in cisbitaalka uu hareeraysan yahay islamarkaasna ciidanka israaiil xitaa ay tooganayaan dadka cisbitaalka gudihiisa ku sugan ee la dhaqaaqaya sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaad sheegaya in qaybo ka mid a cisbitaaladaasi la duqeeyey ururka bisha cas ee falastiiniyiinta war ay goordhaweyta soo saareen waxay ku dhawaaqeen in hadda kadib uusan shaqeyn doonin cisbitaalka alqudus oo ka mida cisbitaalada ugu waaweyn kadib markii shidaalkii uu go-ay wax dadka lagu daaweeyo gaar ahaan dadka dhaawacahna aysan jirin ururka bisha ca ee altinint waxayidhadeen bulshada caalamka ee saxiixay xeerka afraad ee axdiga jineefa waxaan la socodsiineynaa in nidaamkii caafimaadka gibi ahaanba uu burboray mas-uul baadna ka noqon doontaan arintan haddii aynan wax ka qaban ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay ururka bisha cas ee falastiiniyiinta sidoo kale xaalada waxauga sii daraya war goordhaweyta kasoo baxay hay-ada isgaarsiinta ee falastiniyiinta ee kaza ayaa waxay sheegtay in maalinta kamiista ah ee fodigusoo haysa gebiahaanba internetka iyo talefonada marinka aza oo dhan ay go'i doonaan waa heegn inaysanshidaal haysan taasina ayugu wacantahay in matooradu ay dami doonaanm ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiriyaal ah وأنا ما أنكر إن حرم كبر كي سن لوجده أعماش عم رضا بش فضل جبضا عم رضا هذا دي إيش وابته وحلقوها يا علماء كسر عن مجال مكان مكرمة يا عم رضا والدك أنت لو وجدت وجد شدة أعماش عم رضا وحنلقوه صدوب يا مقال كسر سن قابك أيود عضي عم رضا هذا بك فائدة يسفر صدا مهم كا ولحر تلفونك شدة كاجم وآه إبر إبر سجال لحل لي. شن أفر تضبع لح أفر لبو أفر لحل wa wixii wararra ku soo korna dagaalka intaynu barnaamijka ku jirno waynu eegi doonaa laakiin iminka waxaynu eegeynaa xubintii arrimaha diblomaasiyadda wasiirka arrimaha dibadda ee dalka koonfur africa nalidi bandor ayaa qoraal ay ku qortay maanta wargeyska sunday times ee kasoo baxa dalkaasi waxay ku sheegtay in ay rajaynayso in maxkamadda caalamiga ah ee dambiyada dagaalka ee i c c ay soo saarto amar lagu soo qabanayo raiisal wasaaraha israil nyminnetanyahu waxaan ugu baaqayaa dacwadogayaasha icc inay dadejiyaan baaritaanka islamarkaasana ay qiimeeyaan jabinta saddex ka mid a afarta dembi ee hoos yimaada maxkamada icc ee dembiyada dagaalka oo ay ka mid yihiin dagaalka kadhankaa biniaadagtinimada iyo xasuuqa ayay tiri bandor waxaan filayaa in amar soo qabasho loo jiro kuwa mas-uulka ka ah waxyaabaha lidiga ku ah mabaadida icc ee dowladda ku jira iyomas-uuliyiinta sarsare oo ay ka mid yihiin netanyahu iyo qaar ka mid a xubnaha gulihiisa ayay tirin wasiirka arimaha dibadda ee dalka koonfur africa oonfr arica waxay ka mid tahay wadamada safiiradoodii uga yeertay israa'iil iyagoo dhaliilaya hanaanka israa'iil ay wax u waddo iyo duqaymaha iyo weerrada ay ku hayso marynka kaza wasiirka amniga qaranka israiil oo ah wasiir xagjir ah islamarkaasna lagu tirayo in uu ku jiro xubnaha ugu xagjirsan xukumada ral waae benyamin netanyahu ayaa isagoo la hadlayay warbaahinta gudahaee isral wuxuu sheegay inay taay ina qabsatoebiarmarkaad joogtid buyr dulkaas waxaad haysataa go-aanka aad wax ku maamuli karto kuna xakynkarto alada adiga ayaa noqonaya mulkiiurigmara absaaayyiioo aysoo igaywaaka baxday degmooyinka alkaas loga sameydadkahd ee kaza sanadkii labadii kun iyo shantii markaasi oo maamulka falastiiniyiintu ay la wareegeen awoodda gobolkaasi ama deegaankaas isla wararka arrimaha gudaha ee israa'iil haddayna ku soconno wargeeska limonde ee kasoo baxa dalka faransiiska ayaa qoray warbixin uu ku sheegayo xorguf iyo xiisad ka dhex aloosan xukuumadda dagaal ee israa'iil ee uu hogaamiyo raiisal wasaare benyamin netanyahu xukuumaddan oo lagu talagalay inay hogaamiso howlgallada militari ee kaza xuduuda lubnaan iyo daanta galbeed waxaa la leeyahay in kastoo xubnaha ugu muhiimsan golahan ay u muujinayaan dadka israiiliyiinta inay mideysan yihiin laakiin waxaa laleeyahay waxaa jira kilaaf weyn oo xubnahan u dhexeeya wargeisku waxauu sharaxay in guddigan oo ka kooban shan xubnood oo kale ah raiisul wasaare benyamin netanyahu ronaldarmer oo ahaysta dhalashada maraykanka iyo saddex generaal in xurgufta u dhaxaysa ay tahay mid si joogtaha loo dareemayo gaar ahaan saddexdan nin ee kale oo kale ah wasiirka difaaca yuaf granti benygantis iyo gadi esancot oo horey mucaaradka uga mid ahaa balse ku biiray dowladdan kadib markii uu dhacay weerarkii xamas ay qaaday toddobadii oktoobar waxaa laleeyahay raggan dhammaantoodba sidao muuqata raiisal wasaare benyamin netanyahu kuma qanacsana sida wax uu wado marar badan oo hadallayna hadallo kala duwan hadalladau ku hadlay ayay sheegeen taasi oo muuqata in kilaaf weyn uu ku dhex jiro golahan in kastoo la muujinayo in ay midaysan yihiin israa'iilna ay tahay in ay midoodo si dagaalkan ay u sii waddo waa hagaag haatan waxaynu eegaynaa xubintii falankaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka ay bixiyaan kubarada dhanka milatariga kuwa sirdoonka iyo kuwa siyaasadda waxaana si gaaraha maanta xubintan ugu eegaynaa warbixin xasaasiya oo xiise leh oo ay kubaradu kaga hadlayaan awoodda xoogaga iskacaabinta falastiiniyiinta heerka ay gaarhsiisan tahay iyo waliba ciidanka isra'iil tiradooda ee ay u babac dhigayaan sidoo kale xogtan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa ma dhabba in boqolaal ka tirsan ciidanka israa'iil ay ku dhinteen weerarada ugu dambeeya ee ka socda maraykanka kaza gaar ahaan dagaalka dhanka dhulka ah ee xoogaga iskacaabinta falastiiniyiinta iyo ciidanka israa'iil u dhexeeya kabiirka dhanka milatariga iyo istraatiijiyadda ciidanka major general vayis al dri oo u dhashay waddanka jordan alaabana telefishinka aljaziira dhanka warbixinada dagaalka iyo saadaasha iyo farqaynta uga hadla ayaa waxa uu sheegay in ciidamadii israaiil ay u direen marinka kaza ay u dhigmaan kuwii kaga adkaaday masar dagaalkii juun i ayna ka sarreeyaan buu yihi kuwii gacanta kudhigay daanta galbeed isla dagaalkaas aldri waxa uu sharaxaya in kooxaha wax iskacaabintu ay ku jiraan iskahorimaad lagu tilmaamay mid aad u sarreeya oo kidad wanaagsan leh maadaama ay la dagaalamayaan ugu yaraan saddex qaybood oo ciidamada israa'iil ah taasi oo ka dhigan inta u dhaxaysa saddex ilaa iyo shan guuto oo ka kooban boqol kun ilaa iyo boqol iyo labaatan kun oo askari qabiilka militariga ayaa tilmaamay in iskacaabinta falastiiniyiintu ay u babacdhigayaan ciidamadan tirada badan inkastoo dhanka tayada ay ku kala duwan yihiin gaar ahaan hubka iyo tababarka labada ciidan wuxuu sidoo kale tilmaamay in howlgallada ay fulinayaan guutooyinka alkasaam eh garabka militeri ee xamaas ay u baahan yihiin diyaar garow sare oo nafsi ah mid ciidan iyo mid awoodeed si loo fuliyo in kastoo aanay jirin xog rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha xoogagaska caabinta falastiiniyiintu ay u geysteen ciidanka israa'iil haddana jenral al duwari waxa uu ku qiyaasayaa in waxyeelladaasi ay dhan tahay labo qayb oo ciidamada gaashaaman ee israa'iila taasi oo ah shan guuto oo ka kooban inta u dhaxaysa oqo yoilaa io abooqo yoli gawaarida dagaalka oo kala duwan iyo weliba ieed ooilaa iyo sagaal boqol oo qof khasaaro soo gaaray carrimaha kale uu ka hadlay qabiilka waxaa ka mid ah in habeennimadii jimcaha ciidamada israa'iil ay isku dayeen inay hareereyn weyn u geystaan magaalada kasa dhanka waqooyiga iyo koonfurta wuxuu yidhi waxay u jahaysteen xarunta caafimaadka e al-shifa laakiin uma suurto gelin in halkaasi ay gaaraan inkastoo lix boqol oo mitir iminka ay u jiraan laakiin haddana wuxuu yiri dagaal xoogan ayay la kulmeen taasi oo keentay inay dhaqaaqi waayeen qabiilku waxa uu carabka ku adkeeyey in iskacaabintu dhab ahaantii ay awood u yeesheen in ciidankai weerarka ahaa ay wax ka bedelaan qaabkii ay u socdeen isla markaasna ay u diideen inay gaaraan aagga xerada xeebta waxayna ku qasbeen buu yiri inay ka leexdaan wadada al rashiid ilaa iyo xaafada karama ama aagga al tawam ilaa iyo aaga bari taasi oo muujinaysa buu yiri awooda xogogaska cabinta falatiniyiintu ay leeyihiin iyo sida cidn srail ay u horjooganhaa waabiyyabiikay al dr iudhaay wadnka jordan oo alaaba arimaha dagaalka aaey wixii warar ah ee arrimahan kusoo kordha barnaamijkeena caawa ayaad ku daawan doontaan ee wararka caawa haddii aan la idmo intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii wararka maanta ee tlfsnkh bn waxaase naga xasuusta daawaday haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno wano raamija xiga inka horysanaaddhwarkii ugu mudnaayo weliga aad maqashaan hadda ku waramaya eekalau hesor haddii aada ku nooshahay dalka u k safari rimit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga geeska afrika sida kenya soomaaliya yuganda jabuuti ethioobiya suudan south sudan تنزانيا يولي بدل كتركيا سف ضد أقيمه هنا تبيني مع ميش عصب واخد مطلع عن سد حدا تشير وجوه الرئيسة لعقد ريست هذا استعمال كسفارة ريميت وميدا دوس سهل وحنا كاحق تأنيت بوقت www.safariremit.com وحنا كجري كرتال لابتوب كاجا موبايل كاجا أما أيباد كاجا ملك استا أو أتجوتو سفارة ريميت هذا أداة اذا وحى كبر وضد دلك يو كي مرة هنا وحى كوباه دون تردم ما ودم هذا يوروب يو قوي جا أمريكا سفارة ريميت ركت لعقد ريست هو جوفته باهي سفاري ريميت. بشارو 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 معهدك ابن العباس تربية دوبتك يا تحفيد يا قرانك الدين تعليمت الدينتين يا توسنت المها وحاتو سوه ليسا معهدك ابن العباس ابن العباس وهلك دادكو اي تاجين. يا أو المها توسوكو كان معهد ابن العباس لتحفيظ القرآن وعلومه رمان أمد الصوماليات جارها كو كوا كنا الغربة إذا أنا يا برشة علوم تشرع على الإسلام كا قيب هذا كلا دوان معهد ابن العباس وحوسو كريي قيب عصب او وحنا كم علوم تشرع هذا أو إلى لحق يبوضة برشة أف يا عربية قرائك كريم كا